maalinta qiyaamo qof ayaa la keenayaa booska janada loogu talagalay, maahana meel ka sarreysa ayaa la dejinayaa, wax ka badan ayaa la siinayaa. Markaas ayuu la yaabayaa, wuxuu leeyahay intaa oo dhan sidee baan ku helay booskan, sidee baan ku gaaray? Waxaa la leeyahay ma taqaanan? Kadib wiilkaaga wanaagsan ama gabadhaada wanaagsanayd ayaa kuu ducayn jirtay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. waalidkaaga haddaa jeceshihid ha kala bakhiilin ducada. Allah, ducada wax ugu weyn oo qofka meel ku gaara waaye. U ducoy waalidkaaga, ilaahayow waalidkiiga u dambi dhaafta. Annagana waxaa lena ilaahayow waalidiinteena u wada dambi dhaaf. Ilaahayow inta nool noo xifdi caafimaad, ibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq. Inta dhimateena ilaahu u naxariiso, qabliga u waasici. Ilaahayow waalidiinteena waa jecelnahay, noo xifdi caruurteenana baari. Allahna aamiin.